والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين ما انت هلك وربينت كلا قدسين انو قلت شوغا وحنا هلك انتك سوى دوينينا طوان كان دانيارا هلك انرا فديا و دانيارا ريسو مالانا انتحان خصوى بحي وحبرشو حق افياشن كاية دول مادية دان لودرهي دانيارا دان ما انت سوغوتينينا مركاهو شوضو حسيفي عن وربينت وقوفا عفاهين دونا نسيت حانك يقلان يقابك يقول استني سوق صوب حين يحبر شو الله أدري مهمة قرن كان يوزعر دو قف الرضا أجا اسمه جزء وزعر دو رستي هوا عمر عبد الله أجا اسمه كسره بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وربعين تكل دوان إيو طبعا كان شقالة دلنا يرد يقول استني حانك هي تذكر كلينا جلس وقليب قليب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته رتي مناسبة نوحي دارنت هاي سقوطين عن كذي سقوطين إنه طبعاً كي أرضي اتحان كي كاو سمالنا نقول كوليستي اتحان كاسوها لحي طبعاً بوس ولسيجي سمالنا سمالي الودسيجي يذا حسين مني سمالنا طبعاً أرضي كوليستي وأرضي لنا اتحان فيرا يكسر بحين كن يلا ببغلو أرضي كسر بحين iyo markaan u tagay raacnay taariikhdoodina aha ardaydu ugu baray sanad ee iskuulada sheekh iyo soo siye ka soo baxay oo kaalmo fiican taaliinta iyo taariikh wanaagsan ku lahaa runtii processkooda shaqaaleyntu xogaa buu qaatay passaportada iyo fiisooyinka raagay waxaan halka saxafada uga cadeynaa maalinta salaasada inay bixi doonaan iyo nooray u bixi doonaan iyagoo shaqala rasmi ah koorsa ay soo qaadan doonaan kadib ay soo noqon doonaan waxay isugu jiraan shaqaalahani la qaatay cusub air traffic control qolada diyaaradda soo hagta iyo air drone information service oo ah iyaguna xafiiska cimilada iyo laba arday communicationka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wasaaradahan waan horumar weyn 4 sanadood ee hore ee xukuumadan madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay ku mashquulsanayd dhismaha wasaaradaha iyo bilicda si sare loogu qaadi lahaa iyadoo madaxweynuhu sanadkan uu wasaaradaha oo dhan amray in xirfada shaqaalaha sare loo qaado waxay wasaaradeedu iyo taa ka duuleysa go'aansatay inay tababar dheeraad ah shaqaalaha loo diro aqoontooda la dhiso dal walbana wuxuu kaga horumarsay ka kale xirfada iyo aqoonta ay leeyihiin shaqaalihiisu sida dartay 10 arday waa 10 ugu horeeyay ee wasaaradda matali doona iyagoo ama bixi doona Nairobi waxa ku xidhi doona dabcad labaad oo 4 ku dhadhow oo wasiirku uu ka warbixin doona wiilka soo socda iyaguna Ethiopia u bixi doona iyadoo ay istaba hayaan oo rabno inaanu kaga tagno maadaama dhismayaasha wasaaradaha iyo dhismaha dalka oo dhan uu sare u kacay ina qoontii iyo xirfada shaqaalaha iyo horumarkoodina uu la socdo dhismayaasha qurux badan kuwii ku shaqeyn lahaa weeyey siyaasadda annagu ka turjubayna ayaanu hawshan u dhaqaaqay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa 10 arday sanadkii samreen intii fiisayinka sugeeyeen intii hawshan ay sugeeyeen iyo iyaga iyo waalidkoodba aad baan runtii ugu hanweynahay waxaan rajaynaynaa markay Nairobi tagaan dalka Soomaaliland la yiraahdo Metelier oo dadka aanay aad u aqoonin waxa la yeegi doonaa criteria-deena akhlaaqdeena commitment-keena waxa matalaysan ambassador isbatin Soomaaliland Metelier inta soo kuno ardayba wax la baran doontaan waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in sumcada dalkeena la ilaalin doontaan aqoonta la barayna waqti siin doontaan sida uu muuqataana dhalinyaro markii hore bilwadaha aan lahayn ba ahaydeen waxa halkan ku soo gaadheen idinkoo bilwadaha ka xaraanaha waxaa isku taataray inaad sidii sagaal alisaan inaydaan dadka aad u dhexgelin waxaa la siin doonaa meelaha hostel oo saxtaan wanaagsan waxaa la siin doonaa gunooyin mushaar la siin doonaa transportation fiican waxaa la siin doonaa caafimaad medical kolbakiini xanuunsada waxaa soo service waxaa la siinayaa aqoonta baranaysan waa hagida diyaarada qofku minid kaliya haduu khaldam laba diyaarad bay iska leeyeen looma baa waxay taanka ugu soo baxdeen oo dadkii wastada hal isaga daayay feer ka laydi qabtay inay soo baxaan dadka ugu intelligence dadka marka intelligence-kiina waxa kaabaya xirfadii leedii baray marka waxa way xirfada macallimiinta dal cusub iyo environment cusub iyo xogaa challenge bay ka horimaan doona ina challenge-ka ka gudubtaan samir la timaadaan akhlaaq la timaadaan dalkii dadkiinaba ay ku farxaan marka soo noqotaan insha Allah riboodadii iyo taxanaadkiina weekly baa lagu soo diri doonaa jidan maanta baa lagu soo diri doonaa halkaas ayaan ka wada soconayna aad iyo aad baruntu maatantiin safar salaama safar khayr qabani diri jeeniyan